السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود ياش قيمة بدن كل أنت وناس كل سر دواد برنامج كائن كل ود عن الشيء كوين كحساب بدن بوليوود كي كونفور هندي كجران فضلا داود هدي أتي صاحب نو عصب جنال كان زكي ميدي سبسكرايب نوسر لايك إشاري كومنت كامرنا وحمر كوات كبلا ونا داود ياش قيمة بدن شيك حساسي وكجر تجودا هندية بكو سبسك جنا عسيس أفلان تبين لو دقة نكي أرمان كولي هجلاية عن كه جان تلقو صور دقة حبسنا دبعا والله تحوس ده أوفيشال كشاع على قاضي قليها هلا دقة على ما دراجس كيس كل مقادرات كهندية أي الله شيك سب دقة قلين كدم إنا وير الحوج كقادم قريق أرمان كولي هيك السهل أن دراجة إنه على يقان كوكينت كدي من الجلاية عن حبس جا دبعا الله تحوي ما أنت واسك أحد أو دبعا ما نشق كمان هندية سنين تأمل ثلاثة إن كان لسه تاجد أنا محكمة ده الشعر على قاد لكن جانت بوليس أيو كجرا دا وديا شقيمة بدن شركة هندية كو أدن لدجال كان دراجس كأدي أدي أصوب بدتي ولي بهاي ذا قابل سموح ودان دولان حوجن نينك لو مك عابو أجي راجو سين أو سوين كذا جن عسر دراجس كو بارتان كو هاي بوليس كبن باي قدام بنتي جانت هيكو صور دين الجمعة دي سؤاله اللي ويديد مع وحكرش إنه شركة شخصيات بدن أو فنك هندي كترسن إني الدراجة دك يجيب سدان إسلام مركي نقولي أرمان كولي الأدى كدي مركي نين كان أو شركة إن أرمان كولي أو كمديا مع عميشيس هذا نينك أرمان كولي ولا صاحري gurigiisana waxa laga helay daroogada ma ahan dabcan kiisaska noocan arimaha kor inay ku cusub yihiin sanadii 2018 la xiray kadib markii gurigiis duulan ay ku qaadeen qoliyaha la dagaalamay muqaadaraadka xilligaasna gurigiis waxa laga helay 42 dhalo cabitaanka qamriga loo yaqaan whiskyga nooca qaaliga ah oo sharciyada hindi ka soo horjeedo in qof dabcan 42 dhalo qamriga nooca loo yaqaan whiskyga heerka sare ah gurigiis ku heesan karo muddo kooban xilligaas xidna wala soo daayay laakiin hadda waxa la leeyahay dabcan qamriga whiskyga amurona arimaan kooli oo daroogada nooca kokiinta qatar badan ee leedahay kana dabcan bahar badan ku jira wixii kasoo kordho wa arki doona atooraan caanka ku caan baxay filimada Jaano Dushman sidoo kale dabcan markii la fiirsaga shamaadkii aflaanto gaamin jiray sidoo kale dabcan dhawaanaha filimkiisu ugu weyn uu sameeyay ugu dambeeyay waxa Bremerton dambayo oo Salman Khan la sameeyay markaa arimaan kooli baharkaas ku jira nasiib aan in leenahay sheekooyin kale Bollywood ka jiro waxaan dabcan soo qaadan karnaa waan ka xunnahay Abashaq Bajan saaxiibkiis John Abraham oo niyadda ka jabiyay kadib markuu isaga baxay dib u sameynta filmka Malayalamka ah ee loo yaqaan ayaa Binam Koshiyam oo sanadii 2020 la daawaday kaas oo dabcan noqday blockbuster saadartay waxa lagu balansanaa bisha November ee sanadkan Abashaq Bajan iyo John Abraham shaqada filmka inay bilaabaan kin daawadayaasha badan haatan shabakada caanka ee Bollywood hangaamo waxay daabacaysaa Abashaq Bajan inuu booqdo xafiiska John Abraham maalmo ka hor maadaama filmka John Abraham soo iibsaday Abashaq wuxuu ku wargeliyay John inuu dabcan atoore kale raadsado John wuxuu ku noqday surprise ama layaab oo ama uusan ka filan saaxiibkiisana jadwal kaga ciyaaray sababtoo November wax yar ka dhiman John wuxuu ku tashanay Abashaq Bajan asiga shaqada filmka inay bilaabi doonaan oo saddex bil kaliya ka qaadan doonta marka John Abraham iyo teamkiisa hadda waxa qasab ku inay baad goob u galaan atoore kale oo filmka kan la sameyn lahay ayaa Binam Koshiyam waa film dabcan comfort hindi ku wen malayalam ka soo blockbuster noqday waxa ku xifaaltameen actorka loo yaqaan Prithvi Raj Sukumaran iyo jilaaga loo yaqaan Bijo Menon haddana dabcan filmkan asigoo tilugu waxa sameynayaan daawadayaash qiimaha badbawan kaliyan Irana Dugubati oo ku xifaaltameen shaqadiisana way socotaa waxa loo bixiyay Vimla Nayak wa waxa la daawan doonaa horraanta sanadka cusub marka waxa la leeyahay John Abraham saaxiibkiis Abashaq Bajan oo filmki doostan isla sameeyaan saaxiib qaliyihiin ayaa salaam filan oo kadis qalbiga kaga jabiye maadaama shaqada filmka soo dhow barbaarishka lagu guda jiro gabi ahaanba isaga baxay dib u sameynta filmka ayaa Binam Koshiyam daawadayaasha qiimaha badan bar markaana soo qaadana qodob u gaar ah superstarka caanka reerta lagu ninka lagu magacaan Nagarjuna oo dabcan lagu guda jiray maanta dhalashadiisa ayaa soo bandhigay kaarta idin muuqata filmkiisa lagu magacaado Ghosty ninkaan inkastoo 60 sano sare u dhaaf haddana xaraa kaadka lagu magaari actionka filmkan xisaab badan waxa ku jirta Kajal Agarwal shaqadiisana way socotaa qaybaha dambe sanadkan ee la daawan doona magacan ee loo baxshado Ghosty duqba u jeedin sidoo wax rakeena asagoo seefta wato awood badan ee ka muuqato isla sidoo kale maanta waxa la soo bandhigay kaartada kale dabcan dabacsan asagoo hidaha dhaqan ku labisa macawistiisa wato ee shaatiga cad waana filmka lagu magacaabay Garaaju oo maalmo kor idin la wadaagna filmkan asigii wiilkiisa naga jatan inay sameynayaan shaqadiisa way socotaa marka Nagarjuna tamar badan u haya ninkan inkastoo dabcan 30 sano ka badan fanku kusoo jira comfort hindi iyo Bollywoodka haddana labadan film ayuu doonayaa in dhawaan uu la imaado sanadkan dhamaadkiisa iyo horaanta sanadka dambe dhalasha wacan la Nagarjuna dabcan si khaasna waxa kaga hadli doonaa barnaamijkeena dhuuxista ama lafagurista jilayaasha kusoo qaadan doona Nagarjuna iyo macluumaad kaga baahantiin markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan filmka lagu magacaabo Jahre dabcan sidii laga filayay si u dhow ma ahan maalinkiisa labaad wuxuu sameeyay ganacsi liito wuxuu keenay content lag sida haatan ee shaaca ka qaada shabakada bakusubisindiye filmka wuxuu ka gudmayaa magaalooyin kooban sida Delhi East Punjab iyo Uttar
baradhaash sida darte marka rajo badan lagama qabo jahre muddo 2 maalmoodna wuxuu keenay dabcan hal karoor sida haatan u diiwaan gashan daawadayaasha qiimaha badan filimkan Amitabh Bachchan Imran Hashim hoggaamiyalka yihiin ma aha film madadaal dhamaystiran leh waa film reer magaalka lagu talagalay reer magaalka dabcan adeegooda waqti kasta lama heli karo ayadoo haatan tiyaatarada cariir yihiin 100% kaliya furan yihiin gobolka weyn ee Maharashtra Bamba xarun u taa wali albaabad u xiran yihiin waxa la leeyahay marka jahre waqti qaldan ku soo aaday mana aha film madadaal dhamaystiran leh saadirta marka mashruucaan ganacsigiis aad u liita inaa kala filimka Bell Bottom asigana dabcan hoos u dhac iska wada sida caadiga mashruuca rajo badan lagama qabo sidoo kale tan sabdigiisa labaad filimkan wuxuu keenay hal karoor iyo 20 lag sida haatan muuqatana filimka lagu magacaabo Bell Bottom 20 karoor ay ka tilaabo ganacsigiisa weekendigiisa markuu dhameystana filimkan waxa laga yaabaa 20 karoor bar inuu dabcan soo xareeyo saadirta marka Akshay Kumar filimkiisa Bell Bottom cimri ahaantiis waxa la hadii uu dadaalo 30 karoor uu gaari karaa sida hadda muuqata filimka Bell Bottom laakiin la yaabku ugu weyn wuxuu ka jiraa dhankaas ee Punjab oo dabcan daawadaash qabada filimka lagu magacaabo Jalmere Batu ya tiyaatarada dib lagu soo celshay waxaana u suura gashay maalintii sabtiga inuu keeno 1.15 karoor jimcadeena ganacsi wanaagsan uu sameeyay muddo 2 maalmood filimkan wuxuu ku soo xareeyay 2.15 karoor laakiin ogaada filimkan daawadayaasha qiimaha badan 13kii Maarso 2020 tiyaatarada la saaray xilligaas markuu saarnaa 3 maalmood oo kaliya weeg indhigiisii kuwaad 3 karoor keenay gabi ahaanba tiyaatarada waa la xiray filimkan tiimka iskale Punjaabiga ah meel dhigteen waa dad geesiyaal ah oo Maarso 2020 sida filimkan meel u dhigteen xitaa waxay diideen OTT inay ka iibiyaan todobaadkan masrax ku soo celiyaan sida hadda muuqatana filimkan si heer sare u gadmaya wadarta guudna wuxuu manaya 5 karoor suuqada caalamkan si weyn u kaga gadmaya oo 10 karoor ka tilaa marka Punjab fankood uu soo laabtay waxaan la wadaagnay todobaadkan kii ka horay 2 todobaad ka hor filimka buwaada ay soo baxay oo blockbuster noqday haddana waxaa muuqato mashruucaan xiisaha badan Jalmari Baad 2 ayaa si heer sare u gadmaya marka reer Punjab fankood uu soo laabtay waa fanka labaad waxa marka laga soo tago Telugu oo si fiican haatan u gadmayo saaxiibada qiimaha badan bal markaan aan soo qaadana filimka lagu magacaabo Sri Devi Soda Center waan ka xunnay aktarka lagu magacaabo Sudhir Babu maalinkiisii kowaad waxaan la wadaagnay daruufaha roobkii cimilada xumaa aweed inuu ganacsi wanaagsan ka sameeyo dhankaas iyo Telugu haddana waxaa muqaddam aan filimkan si socon karin maalinkiisii kowaad wuxuu keenay 2.15 karoor lacagta nadiifka ah laakiin maalinkiisii labaadna hoos u dhac aan caadi inuu sameeyay oo weliba 4,000 hoos u dhac u sameeyay wuxuuna soo xareeyay 2.25 karoor filimka lagu magacaabo Sri Devi Soda Center muddo 2 maalmood lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu ka soo xareeyay 3.4 karoor markii la fiiriyo lacagta uu soo xareeyay gross money canshuurta kor gudaha Hindi wuxuu keenay 3.95 karoor suuqada caalamka aad ugu liita wuxuu soo xareeyay 20 lag wadarta guud ganacsigiisa waxa loo yaqaan world wide gross filmka lagu magacaabo Devi Soda Center wuxuu soo xareeyay 4.15 karoor ilaa iminkana qolyaha cadarada qeybiyan saami ahaan waxay keelan 2 karoor ay keelan kuma filna filmkan shaqo badan u taalo sababtoo 8 karoor lagu iibsaday cimri ahaantiis waa inuu 16 karoor ka badan gaaraa hadda taas ma muuqato sida darte markay aanan ka hor dhicin balse sida hadda muuqato Sri Devi Soda Center oo Sudhir Babu hoggaamiye ka yahay gabi ahaan buu fashil ma sida hadda muuqato inaa kala daawadayaasha qiimaha badan sheekooyin kala soo qaadan karno waxa qayb ka ah oo haatan ii muuqato Today in History maanta kala waxa soo baxay filim kala duwan waxa kamid ah filimka caanka ee Brit Fee oo Sunil Shetty Shilpa Shetty hoggaamiyalka ahayn inkastoo filimkan heesiisa classic ahayn haddana wuxuu noqday film flop ah wuxuuna soo baxay 19 Agoosto sanadii 1997 wuxuu soo xareeyay 4.6 karoor ayadoo lagu qarash galay 5 karoor filimkan wax yar lumiye qolyaha cadarada qiimeyn saami ahaan waxay keeneen 2 karoor sidoo kale Brit Fee waxaa tigid goosteen sida haatan diiwaan gashan 4,386,000 qofood lacagtii 4 karoor uu keenay filimka Brit Fee muddo haatan laga joogo 24 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 4.4 karoor dhinaca kale maanta kale waxaa soo baxay filimkii Ajay Devgan aadka lagu ammaanay Gangajal oo noqday mashruuc guuleysto average ah wuxuuna soo baxay 19 Agoosto sanadii 2003 wuxuuna soo xareeyay 7.47 karoor waxaa lagu qarash gareeyay 7.25 karoor mashruucaan xisaab badnaa qolyaha cadarada qiimeyn saami ahaan waxay keeleen 5.34 karoor sidoo kale tan waxaa tigid goosteen 5,024,000 qofood filimka Gangajal lacagtii 10 karoor uu soo xareeyay muddo haatan laga joogo 18 sano kadib waxay u dhigmataa 10 karoor dhinaca kale maanta kale waxaa isku dhaceen 3 filin oo caan ah waxay kala yihiin Rock On filimka lagu magacaabo C Company iyo mashruuca lagu magacaabo Jamku Rock On haddii aan ku hormarno wuxuu noqday filim guuleysto average ah waxaana hoggaamiyalka ah Farxaan Akhtar iyo Arjun Rambal oo bilado kala duwan ku qaateen wuxuuna soo baxay 19kii Agoosto sanadii 2008 wuxuuna soo xareeyay 25 karoor ayadoo lagu qarash gareeyay 19
toban karoor. Filimkan kalaasiga biladaha kala duwan lagu qaatay qolyaha cajarada qiimeyn saami ahaan waxay kaaran 8 karoor iyo bar. Mashruucan xiisaha badnaa Farxaan Akhtar sidoo kale brodusarka ahayna waxaa tigid goosteen 3,800,000 qofood. Lacagtii 20 karoor uu keenay filimka Rock On muddo haatan laga joogay 13 sano kadib waxay u dhigmataa 38 karoor. Dhinaca kale filimka C Company asigana wuxuu soo baxay 19 Agoost sanadii 2008 wuxuu soo xalay 3.49 karoor iyadoo lagu qarashgareeyay 10 karoor. Filimkan wuxuu noqday mashruuc burburay. Mutum Chakraborty, Tushar Kapoor, Anna Bamqeer, Rajbal Yadaaf iyo Jalaal kale hogaamiyaalka ahayen sidoo kale tan qolyaha cajarada qiimeyn saami ahaan waxay keeneen 1.43 karoor waxaana tigid goosteen 730,000 qofood. Lacagtii uu keenay 3.49 karoor C Company muddo haatan laga joogay 13 sano kadib waxay u dhigmataa 7 karoor. Sidoo kale dagaalkan 3 geesoodka waxaa qayb ka ahayn Bobby Doole, Priyanka Chopra iyo filimkoodii Jamku, laakiin filimkan wax xayeysiin looma sameyn, wuxuu noqday filim burburay oo disaster, wuxuuna soo baxay 19 Agoosto sanadii 2008 asigoo soo xareeyay 1.97 karoor waxaana lagu qarashgareeyay 10 karoor. Filimkan dabcan reer Doole ayaga producerka ahayn khasaare xoogan kala kulmeen. Qolyaha cajarada qiimeyn saami ahaanna waxay kareen 8 lag oo keliya. Mashruucan waxaa tigid goosteen 4,800,000 qofood. Lacagtii 1.97 karoor kana filimka Jamku 13 sano kadib waxay u dhigmataa 5 karoor. Ugu dambeyntii maanta kale waxaa soo baxay filimka Imran Hashimi lagu amaanay Raja Natarwal, laakiin wuxuu ka noqday filim burburay oo disaster, wuxuuna soo baxay 29 Agoost sanadii 2014 wuxuu soo xareeyay daawadayaasha qiimo badan 3,900,000 iyadoo lagu qarashgareeyay 4,700,000. Sidoo kale filimkan Barash Rawal iyo KK Mana waxay ku lahaayeen doorar muhiim ah. Mashruucan dabcan burburayna qolyaha cajarada qiimeyn saami ahaan waxay keeneen ku dhawaad 12 karoor. Sidoo kale Raja Natarwal waxaa tigid goosteen 2,608,000 qofood. Lacagtii 3,200,000 bar uu keenay filimkan muddo haatan laga joogo 7 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 27 karoor. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagaynay sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii koonfur Hindiya ka jiraan, intaasaan kusoo idlinanaa. Fadlan daawad haddii aad tahay saaxiib nagu cusub danaalkan, subscribe inoo saar, like, share iyo commentka u marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.